aan farxad weyn bay tahay aan in maanta halkan aan joogo wasaaradda diinta iyo qafta dib u dhiska xarunteeda wasaaradda hawlaha guud ay qayb ka ahaato arinkaas sheekh muxtar aad baan uga maanaya wadla socotaan wasaaradda wasiirka ahay ee hawlaha guud guriyeynta iyo dib u dhiska mandate-keeda ugu muhiimsan waxa weeye dayactirka dib u dhiska iyo ka warhaynta xarumaha dowladda arinkaas wasaaradda diinta iyo qafta waxay noqotay wasaaraddii ugu horreysay ee ku baraarugta runtii aad baan idinku ammaanaya garashadiina qaabka aad dowladnimada u fahansantihiin wasiir aad baan idinku ammaanaya waxaan kaloo halkan uga faa'iidaysanayaa in wasaaradaha kale iyo wasiirada kale ee dhigayga ah inay arrinkaas u fiirsadaan ku baraarugaan xarumaha ay wasaaradaha kale ku shaqeeyaan marka la joogo dib u dhiskeeda dayactirkeeda waa mandate-ka wasaaradda hawlaha guud in arrinkaas dib loogu fiirsado waa idinku baraarujinayaa wasiir sheekh mukhtaar aad baan kuugu ammaanayaa waana kuugu mahadcelinayaa jazaakallah khayr waxaan kaloo halkan runtii inaan ka ammaano ay waajib ugu tahay waa madaxweynaha qaranka iyo ra-iisul wasaaraha siyaasadooda dib u xoreynta waxa garab socota siyaasadda dib u dhiska waanad aragtaan milaheedii kuigu horreeyey in wasaarad walba xarun walba ay hesho oo dowladda ah wasaarad kasta oo dowladda iyo hay-ad kasta oo dowladda xarumo fiican ay ku shaqeeyaan runtii waa ku faraxsanahay inay noqoto wasaaradda diinta iyo qaafta ugu horreysa maadaama muhiimadda ay u leedahay diinta iyo qaafta dalkeena oo ah dal muslima boqolkiiba boqol sheekh mukhtaar wasiirka diinta iyo qaafta wasaaradda diinta iyo qaafta qaabkii uga shaqeeyey xajka qaabkii uga shaqeeyey runtii kor u kaca wasaaradda qaabka cadaaladda leh uga shaqeeyey qaabkii loo qeybin jiray xujeynta wuxuu ku darsaday inuu mandate-kii dowladda iyo wasaaradahana ka shaqeeyo runtii annagana arrinkaas aadan ugu ammaanayna waanu ku mahadsan yahay wasaaradda diinta iyo qaaftu sida xildhibaanada hore halkan uga sheegeen dalkeena waxa u leedahay muhiimad gaara maadaama aan dad muslima nahay diinta islaamka waxay nooga baahan tahay in si fiican loogu dhaqmo xarumaha diinta islaamka ee mahaday yihiin masaajidada wasaaradaha xarumaha ay gobollada ku leeyihiin dugsiyada diinta lagu barto culimadeena qaabka u nool yihiin waxaasoo dhan inaan kor u qaadno waa inagu waajib khuduu ziinatukum cinda kulli masjid waxaa lagu leeyahay hadaad qur-aanka ku farayaa mar kastoo aad salaad tukanaysa inaad dharkaa ugu qurux badan ku labisato maxaad u malaynaysaa halkii lagu tukanayay halkii diinta lagu baranayay maalinta jimce aadaabtiisa waxaa ka mid ah in qofku si fiican u labisto dharkiisa kugu qurux badan xidho caday iyo cadar ya maxaad u malaynaysaa halkii lagu tukanayay halkii diinta looga shaqeynayay halkii diinta lagu baranayay si qaab sidee ah baa lanaga rabaa inay noqoto innagana waad ogtihi maanta halkay marayso marka wasiir sheekh mukhtaar halka aad ka wado kaga sii hay hadday tahay goobaha ay culimmadu isugu yimaadaan hadday tahay culimmada diinteena ka shaqeeya ee udubdhexaadka u ah noloshooda qaabkay u nool yihiin xataa in laga shaqeeyo kor loo qaado ammaankooda la sugo dugsiyada diinta lagu baranayo sida wasiir maarey hore u sheegay iminka runtii waxaan u baahannahay wax kastoo cilaaqad la leh diinteena suuban inaan kor u qaadno kana shaqeyno waxaan la dardaarmayaa wasaaradaha wasiirada iyo dib u dhiska dalka ka socda in wasaaradda howlaha guud ka qaadan doonta doorkeedii ay ku lahayd dib u dhiska supervisionka injineeradeedu diyaar u yihiin hadday tahay kuwii nashqadaha u sameynayay dowladda hadday yihiin kuwii supervisionka marka dhismaha la fulinayo ka shaqeynayay shirkadaha iyaguna fulinaya dhismaha waxaan u sheegaynaa shirkad aan ka rajistar garaysanayn wasaaradda howlaha guud ee dib u dhiska inaanay dalkan ka sameynayn wax dhisma ah waxaa shardi ku ah shirkad kasta oo waddankan ka fulinaysa dhisme in wasaaradda howlaha guudna ka rajistar garaysan tahay ka diiwaangashan tahay cashuur bixiyana ay tahay injineer kasta oo ka shaqeynaya haddaan wasaaradda howlaha guud ka rajistar garaysan ama ka diiwaangashaneen iyadana sidoo kale kama shaqeyn karo marka taasna in dib loogu noqdo dib loo fiirsado ayaan ku baraarujinayaa
subax wanaagsan. Subax lamida, maxaa cusub? Akhbaarta ugu weyn ee aan ku hayo waa in wasaaraddeena caafimaadka ay qabanayso tallaalka cudurka dabaysha 5-8 November 2023. Sidee loo qabanayaa ololahan? Ololahan waxaa laga hirgelin doonaa gobolka Banaadir iyo dhammaan gobollada maamul goboleedyada iyo degmooyinkuba, wuxuuna bilaabanayaa 5-8 November 2023. Ugu horreyn, wacyigeliyaasha ayaa booqan doona guri kasta, isla markaana gaarsiin doona fariimaha wacyigelinta iyo maalmaha tallaalka, halka talabixiyaashuna ay booqan doonaan guryaha, xaafadaha, xerooyinka barakacyaasha iyo daafaha gobolka Banaadir iyo gobollada kale ee dalka, isla markaana ay siin doonaan tallaalka ka hortagga cudurka dabaysha carruurta da'doodu ay ka bilaabato dhalashada ilaa iyo 5 sano. Waxaa sidoo kale la siin doonaa carruurta da'doodu ay ka bilaabato 12-19 bilood kaniinka gooryaan dilaha. Xusuusnow, dhammaan carruurta ka yar 5 sano waxaa loo sii wadi doonaa in loo dhammaystiro tallaalkooda joogtada ah sida jadwalkoodu yahay, iyadoo la geynayo xarunta ugu dhow si looga hortago cudurka dabaysha inay u naafoobaan ama u dhintaanba. Adeegan dhammaan waa lacag la'aan. Fariintan waxaa idiin soo gudbiyey Wasaaradda Caafimaadka oo kaashanaysa hay'adda UNICEF.